ardada jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada galkacyo ayaa deeq lacageed ku wareejiyay gudiga gurmadka abaaraha ee gobolka mudug waxayna qayb ka tahay tani gurmadka ay fidinayaan bahda waxbarashada ee gobolka mudug faahfaahinta warkaasi cabdullaahi maxamuud aadan cabdullaahi yare ayaa galkacyo ka soo diray deeqdan lacagta ayaa gaaraysa $1,300 oo ay iska ururiyeen ardayda dhigata jaamacadda bariga afrika faraceeda galkacyo waxayna ugu talagaleen ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee gobolka mudug munaasabadda lagu wareejinayay lacagtan waxa uu wareen ka hadlay ardayda iyo maamulka jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada galkacyo inaan waxa weyn ka qayb qaadano ayanako waxa weeyaan runtii aynu ognahay inteena badan inaan dad aan shaqeynin oo waxa weeyaan ku tiirsan hooyooyinkood iyo aabbayaashood waxa weeye ay ka bixiyaan fiiga jaamacadda ay ka bixiyaan annaka waxa weeyaan ku hameynaa mustaqbalka inaan nahay aaminsanna ogna dadku waxa weeyaan mustaqbalka waddankan waxa weeye ayagu doonayaan inuu wax ka bedelaan haddii alla insha allah ayaynu waxa weeye waxaynu go'aansanay inaynu awooddeena iyo tabarteena inkastoo laagtay inaynu aynu ku ekaan keliya dad waxa weeyaan ku ekaada fiigooda say u raadin lahayn keliya laakiin aan la qaybsano bulshadeenna dhibaatada haysata aan la qaybsano waxa weeyaan culaysdaa soo wajaha annako bulshada ka mid a welibana in ay dadkooda soomaaliyeed ama deegaanka markaa ay joogaan ee dhibaatada iyo abaarta iyo mashaakilka iyo oonka uu ka jiro isugu xilqaamay in iyagoo laftigoodu aan shaqaynin oo arday ah oo guryihii waalidkooda weli intooda badan ay joogaan midna difa maahane wixii loo siinayay inay shaahiyo ku cabbaan oo yaraa intay iska ururiyaan oo iska qabteen ay yidhaahdeen haddaynu qubaysannay oo wax cunnay oo biyo cabnay waxaa jira walaalaheen aan biyana cabbin cuntana haba sheegin xoolihiina ka baaba'ayaan ee aynu iyaga siinno intaas sidoo kale ardayda waxaan maarata ka rajaynaynaa maadaama takhasusaad kala duwan ay wax ka bartaan abaarahana oon iyo gaajo kaliimay siyaabo badan dadku u saameeyaan caafimaad darray abuuri karaan waxay abuuri karaan masaakil bulsho oo badan bay abuuri karaan marka qaybta caafimaadka ee ardayda ka mid ah inay xooggooda ku tabrucaan oo dadka walaalahooda dhibaataysan deegaanadooda iyo wixii soo barakacaba inay daaweyntooda ay ka qayb qaataan sidoo kale qaar ka mid a guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka mudug oo deeqdani la wareegay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waana arrin lagu farxo oo lagu daydo oo aada iyo aada qiimo gaara iyo mudnaan gaara u leh in ardayda iyo maamulkoodii iyo macallimiintoodii ay maanta u istaagaan dalkooda iyo deegaankooda wax ka jira ayagoo u damqanaya arrinta abaaraha iyo walaalahooda iyo ehelkooda aada iyo aada baan idinku mahadcelinaynaa iyo dhibaatada ay leedahay iyo dadku intuu leegyahay iyo xooluhu say u dayacan yihiin dadku si u dayacan yahay hooyada dariiqa taagan dhibaatada jira markaad fiirisid waxaad tidhaahdaad waxaan ka qabanayaa waad naxaysaa waxaadna u qaadanaysaa adigoo baddii gacan ku dhuraya marka waxa weeye runtii dareenka iyo hamiga ummadda ku jira baa wuxuunausan inoo ogolaanahayn inaynu ka fariisanno arrintii hooyadii oo dhimanaysa waxaan la wareegay lacagtii $1,300 $1,300 oo lacagtaa gacanta ku haynaa waxaan kala wareegnay jaamacadda bariga afrika faraceeda galkacyo deeqda lacagta ayay ardayda ugu talagaleen ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee ka soconaya galkacyo loogu gurmanayo dadka abaaruhu haysan ee ku dhaqan miyiga gobolka mudug cabdullaahi yare tv ga idaacadda caalamiga s b c magaalada galkacyo